وزيرك بوصدة إيزغارسين تهي دورادة فدر عالقا سوماليا يا واحا سيوين لوغو صدو ويهي مغالا دمنيا بوليس عالقا سوى يسور وينتي سكاقا غيب غلين جاليادة سوماليا دي كودا غان مغالا داسي وريهي نعاود نور شراء يا نوغا صور رمي من يا بوليس وزيرك وزارة بوصدة إيزغارسين تهي دورادة فدر عالقا سوماليا محمد جامع مرسل ايا سو غاري مغالا دمنيا بوليس ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka wuxuuna ka soo degay garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalooyinka Montana Minneapolis St. Paul International Airport ee dalka Mareykanka waxa halka ku soo dhaweeyay sida looga bartay jaaliyada Minnesota waxaana halka lagu qabtay shir jaraa'id wasiirka ayaa u mahadceliyay dadkii halka ku soo dhaweeyay waxayna u dhacday soo dhaweyntii sidatan bismillaahir rahmaanir rahiim waxa maanta sharaf weyn ii ah aniga iyo dhamaan jaaliyada reer Minneapolis in garoonka caalamiga ee Minneapolis International Airport aynu ku soo dhaweyno wasiirkanaga qaaliga nagu ah wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee dawladda federaalka Soomaaliya mudane محمد جامع مرسل قال لي او مانتا سفر شقو ويمد مرايكنكا نصوب بوغلين او سفر يرو قابن مقالة منيابوليس انو ويمد مودان وزير نوغو سودو آد بينو فرحسن ناين انو كو عرقنو انو كلو كلو نو انتر يين كبادن نو يسوس عطا او يربورك ايا مانتا لغو سودو مقايا هاي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الهي بعم هذه اسكالة نوغو كل ميي ايربور كان عالمي منابوليس ها اون نمد اون ان ان سو دوينو وسيركا بوصدي اسغارسينتا دولو دو فدرالكا مقدشو كيميد خوغا شقي يو هاولو اون دولاديدنا او سوقدا وان سو دوينا ان اسي فيخان الحمد لله ان مانتا وحان هلكن اسوغو ايماناي ان ان كو سو دوينو مودانه محمد مرسل محمد جامع مرسل او وزيركا بوستاد ياس غارسينتا ان ان كسو دوينو غرونكا وين مغالاد نيابلس ماركا ان جيل كسو دوو دادكاغي يا اهلكاغي يو صاحبادادي هوري او هلكان سي جوغا او مانتا سي فيعان كسو دوينايا سيكال قعال لأي وناق لأي شرف له وقيمة له وغسر دوو صاحب دا إيو محوة هاي تو إن دادكاغي صاحب دا هاي هوري بحان آده وفر حسنا هاي مرلا بعد إنا كسر دوو صاحب كي غالي آه مرن وزير كي آه قيل لي المدن قيل لي ولكم تو منيابوليس مرلا بعد بقور قادي لباد وحان لا يا هاي سفر كادي وكل إسوريسي بدن إيوانور إيماني هاي كالبرغاشة آدو بدن marka dadki hadda soo dagayaan waxaan rajaynaynaa mataqaan safarka iyo bisha ramadaan aan soo ziyaarteeyba in aan fadhiiladeen iyo waxeed wato marka kulay warbixin kala qaadan doona waad mataqaan warbixin aan siin doonta mudan wasiir mar labaad ku soo dhawow Minneapolis waxa sharaf weyn noo dhamaan tirina soo dhaweyno our brother gele wasiirkana isgaarsiinta ee Soomaaliya waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa qayb galka ka soo qayb gashayeen soo dhaweynta walaalkeena wasiirka qaaliga ah insha Allah taala wixii war ah oo dalkii ka hayana way nooga waramaya way assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh ramadaan kariim aad iyo aad baan idin kaga mahadcelinaya soo dhaweynta qaaliga ah aniga oo idin kamid ahaa oo jaaliyada reer Minnesota halkaan hadda uu imid safar shaqo oo aan ku heliyay prime ministerka DC oo irin mar hadda DC timid adoon Minneapolis tigiron dadkii soo salaamin ma aragtay jaaliyadii aad ka tirsanayd ma dhacayso marka aad iyo aad baan idin kaga mahadcelinaya ramadaan kariim mar labaad waqtigu waa gaaban yahay hadalkayguna waa gaaban yahay assalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakatuh isku soo wada duuba wasiirka ayaa loo galbiyay halkii uu ka deg lahaa magaalada Minneapolis oo inta uu joogana waxa uu la kulmi doonaa jaaliyada Soomaalida ee ku nool gobolkan awl nur shire somali cable tv minneapolis dalka mareykanka